حفلات بلاران واي سو ابابلين دد كاسو جيدا دولا ديغانكا سومااليدا اي دلكن يو كي اسلام ماركان لوغو دافوريي جامعاد لغا هيرغلي ديغانكا قورخاي غار هان مغادا قربتار ايا لوغو قبتي قلبيدك مغادا لندن حفلاداس او ددكي سو بوخ دافيه اي سو عمراي اي كغا دواجين واخ برشادو اي تاي واخا اوغو هوراي بنااده كو كغا بخي كرو جاهليغا ايا دمانتود واخاي شيغن اي اوب لو باهين جامعادا ان سو وين لو هيرغليو dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa la yiri hal jaamacad oo ku taala magaalada Jigjiga oo ay dhigtaan arday gaaraysa 15,000 arday oo ka kala yimaada waliba meelo badan oo ka baxsan deegaanka Kililka Shanaad dadkii hadaladooda halka ka hadlayna waxa ka mid ah sidatan marka waxaan qorshaha anagu yahay oo aan rajaynayaa in qorraxa university ay noqon doonto mid caawisa ama kaafisa inta kale ee deegaanka oo dhanba oo gobol kasta 9 soo ka mid ah ka kooban yahay deegaankeenu inay ardaydiisu wada tagi doonaan marka waxaan rabaa inaan ku booriyo dhamaan jaaliyada UK ee deegaanka kasoo jeeda inay contribution wax alla waxay kare karaan maal iyo muruq iyo maskaxba ay ku kordhiyaan waxbarashadu waa very important waa very waa muhiim dadkeenu tacliin la'aan ba halka maanta dhigtay and jaamacadan Jigjiga University inta ay bilaabatay bay dadku wax garteen saad og soo intihiin waxbarasho la'aan dadku dunyada waxba kama gadisnaanayo marka aqoonta waa very important weeyaan aad baan u mahadnaqayaa dadkii soo qaban qaabiyay events-ka waxaan ku leeyahay idin rajaynayaa inaad maartay si qayb wanaagsan oo qayb qaataan marka taasan idin ku waaninayaa insha Allah ta'ala hadu la yiraahdo waxaan idin leeyahay dajabka gacanta hala geliyo waxaan arurteena sayidaad ayaad brand doonto dulaha yiraahdo insha Allah ta'ala wax la isku caawiyana siyaasadda marka laga reebo tacliinta ugu wanaagsan ilaahay waxaan ka baryayaa inay jaamacaddaasi ay noqoto jaamacaddii ay qurba joogto ay ballan qaadeen ay kuna najaxaan kuwa kale oo badan la dhasha baan ilaahay ka baryaynaa laakiin waxaan idin xusuusinayaa waa markii koowaad oo ma taqaanaa initiative inta la eeg oo jaamacadeed in isugu nimaano oo inuu deegaankeena u dhismo si aad ogtihiin deegaan weyn binu ka nimid waa 9 gobol waxa weeyaan population aad u badan baa ku nool meeshan qoys kasta oo Soomaali ah baa dega waana wax idin ka dhaxeeya runtii sportiga iyo muxuu ahaa iyo waxbarashadu waa waxa kaliya oo runtii ummada isku keeni kara hadaan nahay sportiga runtii mar walba waxaan taageersanahay waxbarashada iyo muxuu ahaa si dhalinyarada yar yani waxbarashada ama sportiga loogu badbaadiyo marka waxaan leeyahay runtii caawa waa taageersanahay yani fundraising kan waana ka qayb qaadanayna qorxay university oo madaxweynuhu waliba wuxuu noo sheegay in muddo la hadlayay jaamacad labaad inuu u baahan yahay gobolku laakiin lagu fikiriyay ama jaamacaddaas ma waxa laga dhisaa goday mise waxa laga dhisaa qorxay marka wuxuu nagu dhiirigeliyay yiri haddii aad idinku bilowdiin waxay noqonaysaa jaamacad labaad in qorxay laga dhiso la aqbalo inta kale kuma na istaagin marka aanu ku soo noqonay halkan wadanka Ingiriiska 9 wadan baan ku kala nimisan hore u sheegay aan ku soo noqonay campaign-kii baan sii wadnay sida jaamacadda ay u hirgali lahayd shirar badan baan galay qoraallo badan baan sameeynay website baan sameeynay oo website jaamacaddu leedahay oo la yiraahdo Qorax University qof kasta uu gali kara qoraalladii wixii aan sameeynay oo dhan baa ku jira shirarkii aan dadka la galay baa ku jira qoraxuniversity.com baa la yiraahdaa qofkii rab uu gali kara de secondary iskuulada degmo walba laba secondary school baa ku yaala marka hadda inta kasoo baad xisaabtada aad bay u badan tahay hadda for instance waxa tusaale ahaan gobolka Fiiq degmada Fiiq isbitaalka laga furay waxa dhakhaatiirka wiilashii wax ku bartay Ethiopia gudaheeda oo jaamacadaha kaga soo baxay Addis Ababa University iyo kuwa kale marka Barito waxa macquul ah in qorraxay dhaqtarka qabridahar ku yaala uu dhaqtarka noqdo wiilkii kasoo baxay jaamacadda qorraxay marka anuu waxaan oran lahaa dadka meesha isugu yimid nin walba oo jeebka gacanta geli gabdhuhuna iyaga waxaaga aad ugu dheereeyo kulli iyaga si fiican xagga nagaga horeeya marka waxaan dadka u sheegi lahaa qof walba ma kala laha meelnaba Soomaaliyo idil waa isku mid deegaanka cidii kasoo jeeda siyaasad ahaan ha lagu kala qaybsanaado laakiin waxyaalahan waxbarashada iyo horumarka cidina kama laha maanta kan marka waxaan aad dadka ugu boorin lahaa walaalayaal
إن لوجا قيب قالوا جامعة داس وانماسن تينو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دولة ديان كسومنا دايان مدبري عن دمبي إنه يكسو بدن ليان وحياه هرو مركز سيدا وحبرش هذا إنه بتجلي هذا يوليبه وكابي هذا دينا عفمتك يلو مدحوينا ثلاث هاتنا أيام عبد محمد عمر لوا مارين وحوى يكسو كده ديان ك أحمد عبد الإسماعيل سومسا تي في لندن.